فهد ياسين حاج داهي لغاسمي هوري هذا النساء ايا تلوين نسو جيدية دولده وقاميو مدفعينها جمهورية فدرالك اه سوماليا حسن شيخ محمود ورقاد داير او قري فهد ياسين حاج داهي ولغو دعو عبراه بلشدة ايا تلوين دور قدوكا كوبنا لغو جيدية ملاحظة دالكا كدب حيسد سياسة دي ديكا دلتي ارين تبدا عس اي تو بي اي يسلو كري سوماليا فهد ايا تلوين كيسو كويري مدن مدحوينه وحان هبدا كو سومارين ايا تلوين كان او دمان تود كورتاق اه كو اتوبيا سيبو حدا اوجر حريكا دولماسي سيداسن حريكا اوجر نالو الا اي كان نقون ايسو هشيس اان تقنقل احاين اي اي لقشي مامورك اان شرعيق احاين لابو عيدنك اتوبيا اي دالك جوغا كو دا اتمس كميتك اه يو كو دا انان كميتك احاين با labadu badalka ka saar muddo ay dalka uga baxaan u qabo hadii ay ka bixi waayaan haloo aqoonsado ciidamo gumeysi ku jooga dalka muddadaas loo qabtay inay dalka uga baxaan waxa raadsataa dadkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan wayna jiraan wadamo u diyaar ah inay goobahaasi buuxiyaan saddex dawladdu inay qaado olole diblomaasiyadeed oo dalalka afrika ku soo wareega oo ka dhaadhiciya in midowga afrika xarunteeda laga raro addis ababa bacdama ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa ururka afar in habada soomaaliya laga xanibo duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay ama ka diiwaangashan dalka etoobiya shan dalalka aan walaalaha nahay sida turkiga eritriya iyo masar waxaad la soo gashaa iskaashi difaac waxaadna dalka ka siisaa saldhigyo militari si ay qayb uga noqdaan ammaanka gobolka ammaanka badda cas iyo gacanka cadmeed mudane madaxweyne waxaad isku hadlaysaa rabbiga iyo ummadaada waxaadna ogaataa awoodaha aad leedahay inay ku yihiin difaaca dalka si sahal ah baad uga hortegi kartaa damaca guracan ee etoobiya waase haddii aad isku tashato marnaha moodin taageero iyo xoog dibadda kaaga imaanaya inuu xoojin karo damac cawaalan ee abi axmed dunidu mar walba waxay ku oran doontaa xaaladda hala dejiyo xitaa marka ciidamada etoobiya ay xeebaha soomaaliya yimaadaan oo ay qabsadaan mudane madaxweyne naxariista caalamka ha sugan hana ku tashan ee waxaad sacbadaada ka buuxsan kartid iyo kaararka culculus ee gacantaada ku jira isticmaal oo daafac iyo duulaan ka dhigo mudane madaxweyne marka gobolnimada dalka lagu soo xadgudbo waxaa qarsoomaya muxaafad iyo mucaarad sidaasi awgeed waxaan diyaar u nahay inaan ku garab galno cadowga dalkana aad tusto dadkaaga oo midaysan waxaase khasab ah in la arko hogaamintaada oo leh kartay oo ay ku ururiso awoodaha kala duwan ee ku dhex duugan dadka soomaaliyeed ayuu yidhi fahd yaasiin xaaji daahir agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.